waxaan ka baqan qabaa inay tahay oo hit maxalli orgi ka weyn taas in ka ee waajib tahdii ka soo qabo dawladda lagu mucaaradeen horta waxa la wasiirka arrimaha gudaha iyo gobolatooraha idinkeen idin yeeraane oo shirka hoggaamiyaan oo ay waxaan hubseed ka noqdaan oo ida abaabulaan oo cabashadiina dawladda gaarsiinaad ahayday horta taas oo dayd dhicin waxaan aaminsanahay hadduu meesha gobolatooraha ka maqan yahay meeshaas معارني مكان مرنان قوا قرابي عن تفوت سوشاني وحيد عيد بسم الله هان وحان قوا هاد كدف هدي له يرادو دولت أنا قاسينا يا على شدينا والله مقلع انت دولت ضد كانوا معارضة هل أو ماشي عم تقولك haddii dawladda dadkan isku yimaadaan dawladnimadaas daalishidii ka baxay hortaas ah dad dawladnimo ugu weyn oo gogol ah oo dhaantood aan la joogin karin oo meel Soomaaliyeed hadda marti geliso aanan hadda la joogin yacni meesha kaliya la joogaa meesha een haddaad maqashaan Afrika ama adduunka waa caasimad dawlad haddaad maqasho waa caasimad haddii madax caalami korkaan faa'iido ma leh haddii madaxaan uu xamsin yahay caasimadan haddaysan saxsanayn ammaan ka jirin soomaalidu ka jirin cadaaladu ka jirin sharci kala dambeyn ka jirin dalkaanu ma jiraayo qofka wiilka wiilka isaa ah oo habar awal ah oo hooyadiis iyo awoowgiis ay ku dhasheen meesha la yidhaahdo Hargeysa hadduu Kanada ku dhasho hadii caasimad ku ah hadii la yiraahdo Hargeysa ay ahma yiraahdo Xamar ay yiraahdo qof kasta oo Soomaaliyeed af Soomaali ku hadasha ay dhantigeeda ama waxa lagu garto waa caasimadan hadasha marka sidaas daraadeed annagu hortiyaan is-cijil annaga aan deganaano aan u dhalanno aan dadka ka xigna laakiin calaamad ah dadka inaan meeshan ka xigna ma rabayaan muujin meeshan waxay ku dhisantay waa hantidii Soomaaliyeed waa xoogii Soomaaliyeed waa ogtihiin meeshaan dawladda gacankeed markii jirta waxaa maqlay hadda koor in la yiri jaamacad ummadda Soomaaliyeed la faculty-skeeda ama laamayda kala duwan deegaanka ku habboon tahay jaamacad hal geeyo tan xoolaha ku habboon hal geeyo meesha la yiraahdo Burco tan kalluumaysiga iyo waxa ku habboon hal geeyo meesha la yiraahdo Boosaaso tan macdanta ku habboon meesha la yiraahdo Samareed hal geeyo tan ii sheegay ku habboon wax soo saarka meel kale hal geeyo waxaan macnaheeda sharciyada iyo waxaas ii sheegay maxaan ku dhahaa meeshaan ugu feer oo waa qofka xamar jooga oo neefkiisa saca iyo xoolihiisa ilaashanaya wiilka iyo gabadha uu dhalay ayagoo meel u soo safray ay jaamacaddii dugsigii sare ee meeshaan ugu baxaysay kadibna ay scholarship u aadis oo passport-ka intu yaalo jaamacaddu meesha u taal scholarship meesha u yaalo ayadoo wax weyn uga baxaysa jiray ay dhici karta jaamacadda waddanka ilaahay boqolkiiba 70 in Muqdisho ka soo jeedaan sababtoo ah intaa fursad ilaahay soo dhaweeyay marka fadli dadka aan ilaahay siin u leeyahay idinkiisii hadda hotelkan meeshan ku yaala marka lagu seexdo $100 kan Hargeysa ku yaala $20 lagu seexdo sababta meeshan lagu seexana waxay tahay waa meel ummadda Soomaalida ay leedahay oo qof walba uu rabo hadduu carish meel ka dhisan inta inuu safka dhisto rabo maqaamka caasimad waa sax anaga adduunka hadda caasimada ka jira oo dowlado federaal ah Switzerland ka mid ah Nairobi-dan hadda iisan sheeganin haddii rabto in sheeg federaal waa federaal wax la yiraahdo counties ay leedahay waa sida qabaaniin Maraykanka ah adduunka Jarmalka ah caasimada dowladda ay fadhido waxa ka muuqda ka taliya dowladda dhexe maamul hoose simbol qashinku qaada adeeggu ka shaqeeya jidadka nadaafadu ka shaqeeya siyaasad ma matelo war ninkii Soomaali matela hadduu fila Soomaali fadhiyo war ingle fadhiya hadduu London tegey
waxa uu fardhowreynaa inuu meeshaas nagu matalo annaga waxa uu fardhowreynaa annaga ma jirto waxaan codsanayaa hadii la yiraahdo leadershipka guddoomiyaha gobolka ha la siiyo wasiirka arrimaha gudaha ha la siiyo hadday ka gaabiyaan shaqadaasna ha lagu xisaabiyo dowladda dhexe ha lagu cadaadiyo meeshaan inay hesho matalaad waa sax laakiin hadda ka soo qabo aniga كسب هذا بدميها بدميها كبر كوحوس السمي قبائل الملك بدل دكتور وربارلوان كان يتعين له قد بيسوما شرعي عاصمة بلا وزير ده يتعين له قد بيسوما دولة ده إيه رأيني قد بيسوما حرف الدولة ده عن بريله ده أما دولة ده عن قطع شقينا هدي ولي وحفي عن ضد كود ده يا أو وحن في حياة ضد سومالية أو هذا عن الله هاي نسيب قولي ماشان أريح عينها هذا عرفت أبدا gudoomiyaha kasoo qabo markii hore ay waxba beddelay waruuxu rabaa ninkaan inuu wajigaan caasimadda wajiga Soomaalida u yeero oo qofka oo qabiilka kula meeshaan oo baarlamaanka difaaca oo qabiil kursi kula golaha wasiirada ka difaaca oo kaligiis kaliya cuntay kaliya cilmi dhino aan la dhihin oo dadku la ciisho waxaan raaxo rabaa horta dadka la beddelayo wajiga Soomaalida loo yeelayo waxaan laga ilaali kara caasimadana hadii la yiraahdo reer Hebel iskale qoobka qoobka loo saaro wiligeena fadhiga kama kacayso markasta hadii caasimadu maqaam yeelato dadka laga soo dooranayo oo u badan oo degan idinkuba hadii xitaa dawladdu ay xoolo ugu tala gasho meesha ay gelinayso dadka faa'iideysanaya idinkuba war intaa marti u noqolahay meel kale hadii marti leedii yahay harta nasiib aad leedihiin fadlan ilaahay sii soo dhaweeyo een qaylo wuligeed waa jiri jirtay qaylo badan wax lagu keenaa jirta anaga waxaan rabnaa qaylo haday dhacdo qaylahaas inaan mar dhasho muhiim waaye habkay ku mar dhalaheen waa inaan marinka looga dheelin dad ugu dheelaa ma tiin suluug ma qabo laakiin dowladan dowlad oo curdan ah oo laba bilood aan jirin hadii intaan ay pressure iyo culays iyo wixiisan qaadi karin ay ku abuurto oo qaad la kala fahmo oo sida la sheegay dadka la isku diro waxaanu faray ka baxayaan cadowgeenayna u adeegaysa waxaan xusan hadii la yiraahdo dadka deegaanka iyo dowladdu inay si furan wada hadlaan oo niyad sami oo walaaltinimaa wixii qaldanna si degan oo soomaalinimo ah oo annaga in wax noogu hagaagaan moogiin wax naga qaldin in lagu sameeyo saasaan xusan waxaan kaloo rabaa inaan codsado meesha aan u imiday nin nasiib lahaa maalin walba aan helo dadkan oo kale aniga waxaan rabaa magaalada muqdisho ammaankeeda inaan ka shaqeeyo inaad igala shaqaysiinaan rabaa mid layda ku dulminaayo maaha dadaa dhahaya ninkan wax loo keenay reer Hebel inuu ka dhigo reer Hebel saas inuu yeelo war reer Hebel aniga inaan boqornaadaan oo dadku u fiicnaadaan oo adduunka u horumaraan oo nabad helaan oo hadii Hargeysa gabdhuhu intay Soomaalitii soo xaragoodaan in suuqa tii karaan ka dalan suuqa inuu tii karaan raaxaystaan rabaa dadkan inuu rafaad ku dhex jiro ma rabo qurun iyo qabyaal inay ku dhex jiraan ma rabo dowlad kor ka tuuta ka wadato hoos qabiil ka hoos tuuko hoos gobolka hoos shabaabka inaan ka dhex shaqeyno ma rabo aniga waxaa la rabaa annaga badbaadadeenna waxay ku jirtaa kow annaga shaqeynaa iska qabanno qori nidaamkan aan aamin weyni qoryahan aamino jiniyo ku dhegannahay intaan qoryaha iska dhegnay nidaamka dowladnimada inaan aamino haddii horta tubo biyo aan lagu shubin intee laga ogaana meesha biyuhu ka daadanayaan oo laga ilaalinayo waa daadinay bis la yiraahdo war dowladda haddaan la aamin inay cadaalad fali iyo inay shaqo fiican qabani in la aamini karo in la aamini karo lama ogaan karo fadlan wadankan jahwareer badan uu soo maray wax kastoo la saxayna qiimo in loo baxshaal ay u baahan yihiin qiimaha loo bixinayo waxay tahay hadda maalin kasta qarxi dhaca wiilkeen iyo gabadheena ku dhimatay wax garadkeena ku dhintay guryaheena ku baaba kii dibadda ka soo noqdo meel yar rinjiyeysa maaga waa laga qirxina hadda hoteelkan qof aan la soo baarin ma soo geli karo qof aan la soo rafaadin ma soo geli karo kuwa ka baxayna waxa la aaminsanyahay banaanka lagu weysan haddana la dilaa waay meeshaan kawaa ay u tahay waay meeshaan dadka loogu xasuuqa oo meelaha kale soomaalida aan loogu xasuuqa war heedha kow annagana waad ogtihi meeshaan maalintiisan dowladda ka jirin annagaa qoqobnaynay xaafadahana kala gogo'nay madiina kala gogoneed koonfurta muqdisho dhana kala gogoneed qof qofa aan la isku haystay waxaas sabab waxay ahayd khilaafkii dagaalka sifay qabyaaladda sabab u ahay meeshan dowladaan keentay halkan iyo waxaan safan waxaan aaminsanahay magaca dowladda lagu helay ayada aan dhuuqsano xuquuqdeena inay qaadatana ma aqbalayno laakiin inaan caqabad ku noqono haddana aan jilaafayno aan la ku istaagno annagana in naga suurtoodo ma aha idinkamana suurtoodo saas aaminsanahay sida la sheegay dadkii aan la isku dirin
دولدة وحي لوجا بهايها ماشان أنا جه اللي يقدر لكم حيث كعصر الدولدة على شقيسين ودوميها قبل كمرتقى الدين ويرتين هذو احتبنا عين عاد حلو ما يسيسي أسوء إذا هرقلوا ماشوا حالك التشوش كي مدمدوك إنه كبح أو سعى الله ولا هلا مدحينا لكينا في زلا لكينا ولا إذا هلا واحد حق ولدينا ولا إذا سينا وحي أفكر درتينا ولا إذا كبنا إذا كان أنتوا كلا تاتحتين أو سميسين بس كدولد إذا كلا شقيه وأنا ما سنتي